الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ما أنت يا أفريقيا أنت هاي بيش سديدات وحن نشوفنا لبدي يكون يا لبدي الله تنكي وحن نشوفنا قبض يا عنك هاي اللي راح ذا عبد لا هيك قرن يا قرن يا وامشي هل كنت قبل توي كقاعدة تي يدا جدال بالغو رمي دونا أي مركا وصعد كي يجي شوك تدا هبا نودنا ما أنت ما جي عيسى اللي راح ذا نبا socodkii nabadda Soomaaliland ya marka waa sidaasi wada shaqayn fiican een halkani deegaanka Caabudle gaar ahaan buundada loo jiray Caabudle oo aan ku ahayd halgankii ururki dhiraqaag gudaha Soomaaliya sanad uu la galay dowladda Maxamed Siyaab Barre qayb weyn ka ahayd waa meel taariikhi ah waxaan soo raacnay anaga koox fara badan oo magaalada Geesaha ka soo booqday een waxaan socodkayga soo bilownay een halka kala qaybisay gobolada Maroodijeex iyo Kabiley gaar ahaan goobta leeyahay Caabudle ee kantarul ku yaalo een waxa uu socodkaygu daaray yahay in aanu jibsano isla markaana socodkan maanta wax loo magacbaxay socodka nabada Soomaaliland 42 km oo xidid ayaa lagu doono haduu Ilaahay uu ogolaado ay jawigu sad aragtaan waa jawi qurxoon dalku waa roobay yahay een cadceed ma jirto waxaan ka maray Anis Cabdullaahi Ciise Mustafa een Cabdi Rahmaan een Charles een Cabdi Salaam Yusuf Cabdare een Bush een Aqilki Xaalki een iyo een Fosi iyo Ahmed Jaamac oo lagu dubaya iyo aniga Sareeb Heeblaambada Ilaahay waxaanu ka baraynaa Ilaahay socodkaas inuu guuleeyo waxaanu leenahay dadka jimciska batada oo lugeeya samagaasi caafimaad ku dareentaan waxaan halkan ugu mahadnaqayaa Anis Cabdullaahi Ciise oo isagu ah markaasi hoggaamiyaha kooxdan isla markaana ku suntan inta badan socdaala oo socodka iyo ciyaaraha iyo ciyaartoodiba isagu inta badan dhiirigeliya een waxaan kaloo mahadnaqayaa Axmed Jaamac Faarax oo isla kamaradan ka dubaya fi amaanillaah maanta waa bishu ahayd 42-ka oo ay tahay maalin 4 waxaanu u soo ambabaxnay inaanu socodkayga caadiga ah sameyno socodkan oo maanta ugu baqaadarnay socodkii nabadda waxaan ka soo bilownay Caabudle halkaasoo kala badhay gobolka Gabiley cagaaran iyo gobolka Hargeysa waxaan doonaa inaan ku dhameyno ilaa kaatirka Hargeysa hadii Allaah roo dareeyo marka waxaan aad iyo aad iyo aad baan idin saameynaa socodkuna waa caafimaad ee hala ogaado intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa anigoo Anis Cabdullaahi Ciise waxaanu saaka socod dheer ka soo bilaabaynaa meesha la yiraahdo kantroolka Caabudle oo ah halka u dhaxaysa Maroodijeex iyo gobolka Gabiley socodkaasoo anigu u bixiyay socodkii nabadda Soomaaliland socodkaas oo aanu had iyo jeer sameyno maanta waxaanu nahay gruub badan socodkaa waxaanu soo bilownay 8:00 saaka bishu waa 24 maalintu waa maalin 4 ah socodkan oo aanu ku gaarayno magaalada Hargeysa socodkan waan u bixiyay sida aan idin sheegay socodkii nabadda waxaan idin leeyahay reer Soomaaliland nabad baynu maanta halka aynu taaganahay ku soo gaadhnay war mucaarid iyo muxaafid iyo dowlad intaba ha la wada hadlo haddii wada hadalkaa waxba lagu dhameyn waayo sharci baynu dhiganay sharci baa u yaalla Soomaaliland war inuu sharcigeenna ku socono mudaaharaad waxba ma keenayo mudaaharaad anigu khibrad baan u leeyahay waxaan ahay nimankii yaryaraa iyagoo da'yar mudaaharaadada ka sameyn jiray magaalada madaxda cariga Mareykanka mudaaharaad sharciga dawladdu dadka u siisa mudaaharaad waxba ma keenayo aynu ku dhaqanno sharcigeenna ha la raaco socodkana reer Soomaaliland ha la ogaado socodku waa caafimaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi you
أنا جو مرينا بتفين عبد الله يوم هو عبارتو محمد هيبة يوم يدك الحرير أوكي مشيخ وكسر عضيلي أوكي شو اللي ما عدا